உடமை சொல்லு ஷாவானான் தரச்ச டேராதா ஹாட்டன் சல் மினானா டெல்லினோ ஹனடிவா சோனின் السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو داد والعليق أنجعل هاي جانالك كورتانك عرورتا جانالكينا قلب فوران إيو غام فوري كسو داد هذا وانت كاما دينا مركز تسيدة وناكسر احترام كليح قدرين طلق أيو حرنتهين كومتيد قروح ذا بضان يلاك تينا اترى ذا بضان هدي أن نغوح سبتهاي أما حتى أن لسعو تيت وحاركة قبل بضان وابايالة وجانالك لسعو دلاتين سبسكراب وسنو سارنين marka hadii aad nala socoto subscribe ku saaran waxa ka cusna subscribe saarta insha Allah video lak saara si uu in badan uu gaaro insha Allah ama uu noqdo dhiirigelin insha Allah waxaan rabaa in aan idin wadaago maanta barnaamij aad u muhiim ah haduu ilmaha yarka leeyahayna aad ka faa'iideysan doonto insha Allah barnaamijkaas ama mowduucaas oo maanta ah xanuunka kursiimada daada ilmaha uu ku dhaco iyo markii la rabo ilmaha hadii uu heerkaas gaaro inaad dhaqtar geysato waqtiga aad dhaqtarka geeyin kartid iyo xanuunka kursiimada seeliftirkiisa muxuu yahay iyo meelaha ilmaha uga dhaco xanuunka kursiimada wuxuu ku dhacaa ilmaha da'da u dhaxayso 2 sano ilaa 12 sano waxaa lagu arki karaa caruurta 35% 15% 35% inta u dhaxaysa caruurta lagu arki karaa een meelaha uu ku dhaco ama ilmaha yarka ah xanuunka dareemaa waxa waa lugaha qaybta lugaha waaye een sidoo kale to waxa xanuunka dareemayaan een bowdada oo kale jilibka oo kale jilibka iyo inta u dhaxayso cagta hoose inta u dhaxayso saaqeynka oo kale intaas oo xanuunka ilmaha yarka ah uu ka haleelaya uu ka xanuunsanaya maalinta inta badan xanuun badan ma lahan wuxuu badan yahay habeenkii sidoo kale to een xanuunka labada lugood uu noqon karaa ilmaha yarka labada lugood inuu ka sheegtaa laga yaabaa sidoo kale haddii xanuunka aad u daran yahay wuxuu ka dareemi karaa laabta iyo caloosha een marka een habeenkii inta badan leeyahay ilmaha yarka maalinta inuu ku badanaa laga yaabaa waxana la xanuunkaas xanuunka kursiimada in hooyooyinka qaar ay fahansan yihiin laga yaabaa oo xanuunka inuu lagu yaa xanuunayo bas uu inta aan lagu ekeeyo hadalka oo hooyada ay fahansanayn marka xanuunkan waa xanuunka kursiimada oo ilmaha sida horeed ku sheegay 2 sano ilaa 12 sano lagu arko een waqti ugu badan yahayna waa habeenkii een waqtiga aad dhigi kartid ama xilliga ilmaha yarka oo dhaqtarka muhiim yahay inuu arkana waa idin wadaaga gadaal kale wadaagaya een laakiin hadii ilmaha yarka aad inta aan ku aragtid wax dhaafsiisan aan ku arkin xanuunka bas uu sheeganayo waxyaabaha aad guriga ugu sameyn kartid waxaa ka mid ah inaad ugu qubaysid biyo diiran ama biyo kulul aad ugu qabaysid sidoo kaleeto meelaha uu ka sheeganayo xanuunkana aad biyaha u badisid oo biyaha diiran aad ku shubtid waxyaabaha kale oo ka saacidaayo waxaa ka mid ah in ilmiha la siiyo xanuun baabiye marka goorma la geyn karaa dhakhtarka waxaa geyn kartaa haduu uu yeesho xanuun daran maalin iyo habeen isku sii u noqdaan maalaha habeenkiina xanuun darar uu leeyahay maalintiina xanuun darar leeyahay sidoo kaleeto hadii uu xanuunka saameeyo ilmi yarka dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa haduu saameeyana waxaa wanaagsan dhakhtarka in loo geeyo la tuso sidoo kaleeto hadii xanuunka uu sababo dhaawacyo haduu sababana sidoo kale waa in dhakhtar la geeyo waxyaaba kale oo ka muuqan kara haduu xanuunka aada u darado waxaa ka mid ah ama aada u daran yahay waxyaaba gaduudan oo meelaha qaar ka soo baxa sidoo kale hadii uu yeesho qandho iyadana uu yeeshana waa inaad dhakhtar ka soo tustaa hadii aad ku aragto ilmi yarka inuu socodka u dhibaayo oo curyaanimo oo kale soo galgalaysa ku aragtina waa inaad dhakhtarka tustaa sidoo kaleeto hadii miisaanka ilmaha yarka uu lumiyo oo miisaankiisa uu lumana waa inaad dhakhtarka si degdeg ah ku sheegay 15 ilaa 35 caruurta lagu arka marka inuu ilmaha qaar lagu arko intaas 35 ilmaha in lagu arka inta badan jirto waxa laga yaabaa marka hooyooyinka qaar iska dhayaystaan ama wax iska caadi ah ka dhigtaa ilmiha inuu lugaha ka sheeganayo cunugaas yar lugaha ka sheeganaya wax kaga dhaca ma garanayo inuu dhaco kadibna waliba waxaa dhacda mararka qaar ilmahan in lugaha qalqaloodaan oo maxay tahay ilmihii uu noqdo ilmo lugihii ay qalloocan yihiin marka fiiro dheeraada ama aragti dheeraada waa inaad u yeelataan haddii inta aadan ku arkina calaamadaha culculus aadan ku arkina wax dhiba markaa ma lahan biyo diiranna ugu umayr sidoo kaleeto masaajna u sameey oo lugaha u masaajay habeenkii oo kale lugaha u masaajay si xanuunkii markaa uu uga kala yaraado marka walaalayga aan jeclahay barnaamijkan aan jeclaystay maanta inaan idin wadaago
si hooyooyin badan uga baabo walwalka una gartaan xanuunka yar xanuunka ilmaha yarka ahaayo si u gartaan. Sidoo kale shalay waxaa ku arkaya qeybta comentiska oon soo geliyey vitamin D-ga gabdhaha baayaala oo su-aal iga weydiinayaan gabdhaha waxaan siiyaa ilmahayga vitamin D mana u qiyaaso waa iska siiyaa vitamin D-ga waa ku qoran tahay sida ilmaha yarka loo siinaayo. Haddii marka aad soo gadinaysidna cidda aad ka gadinaysid weydii haddii aad akhrin karin qofka aad ka gadinaysa weydii si aad u siisid xaddiga loogu talagalay. Haddii xaddiga loogu talagalay laga badiyo maxaa dhici kara waaye haddii xaddiga loogu talagalay laga badiyo macnaha tusaale ahaan 0.5 ml loogu talagalay adna waxaa siisa 10 ml siisa. Waxaa dhici kara in ilmaha yarka ay saameyso kelihiisa beerkiisa ay saameyso mana wanaagsana daawo kasto ama wax kasto oo shirkad ay soo sameysay ma wanaagsana xaddiga loogu talagalay laga badiyo. Mararka qaar waxaa arkaysaa tusaale ahaan xitaa caanaha hooyooyin halkii lambar hal qaad ugu qasda aad ahayd aaminsanba labadii hal lambar laba qaada ku qasaaya sababtoo ilmaha si fiican ugu koraayo ma ku koraayo ilmihii xanuuna usoo jiiday wax ka tan badanaa siisay ilmi yarkaa markaas wuu shumaaya kaliisi ma xamili karo oo waxaan shirkadda waxay ugu talagashay halkii lambar hal qaado sidaa loogu talagalaa loo akhriya anaga soomaaliya nama xadeeg waa isku dhaqaanaa marka sida loogu talagalay oo meeshaa ku qoran ugu siiya ilmaha hana uga badanna hana uga yareenna si ilmihii yarkaa uusan dhibaato u gaarin. Sidoo kale daawo kasto aad soo gadatidna iska fiiri wax la siin karo ilmaha da-da la siin karo daawada sirilaagyada fitaminaadka iyo maxayt wax kasta oo markaa soo gadatid da-da ilmaha la siin karo sirilaaga tusaale ahaan waxaa arkaysaa sirilaag ku qoranta 9 bilood 7 bilood oo la siinaayo ilmo 6 bilood la siinaayo marka sirilaaga iska akhriya daawooyinka iska akhriya wax kasta iska akhriya haddii aada garin ceeb maahan markaa qofkii aad ka gadinaysid aa wadiinaysaa si ilmo yarkaa dhibaato uga baaqsado oo aad u badbaadisid imaha yarka lakin haddii wixii wax ka badan aad siisid ama wax loogu talagelin aad siisid tusaale ahaan weli beebida halkan saaran waa 6 bilood iyo wixii ka weyn siiska hore ilmaha 2 bilood marka wax fiican maa u keentay mise ilmi yarkaa xanuuna u keentay maya xanuuna u keentay sababtoo ah shirkadan soo diyaarisay ilmaha ugu talagashay 4 bilood iyo wixii ka weyn la siiyo laakiin 2 bilood iyo bil looguma talagelin. Marka walaalayga aan jeclahay maanta intaas aan jeclaystiina idinla wadaago waan idinka mahadicinaa markasta sida wanaagsan ixtiraamka leh qadarinta leh aad ii uxrantihiin aad iyo aad ka mahadcinaa kumantiidiin quruxda badan aad ka mahadcinayaa markastaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuh.